kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii kororso aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa aanu si gaar ah ugu soo qaadan doonaa faa'iidada caafimaad ee ay leeyihiin guud ahaan isticmaalka biyaha ama biyaha oo jidhkeenna sidii habboonaa aynu u qaadanno. Dhammaan jidhkeennu waxa uu isticmaalaa biyaha si uu unugyada iyo xubnaha kale sida tishiyuga ay u gaarsiiyaan dhammaanba ama ay caadi uga dhigaan heerkulka jidhkeenna oo had iyo jeer tambareecharka amarse heerkulka jidhkeenna ayaa marka aynu biyaha cabno caadi noqda meel kaste oo aynu joogno haddii ay tahay bii'addu, maxaa yeelay in badan oo biyaha jidhkeenna ah waxaa had iyo jeer ay ku baxaan dhidid ahaan kaadida iyo marka aynu isticmaalno jimicsiyada. Haddaba isticmaalka biyuhu waxa uu jidhkeennu ka ilaaliyaa fuuqbaxa, caloolistaagga iyo keliyaha oo dhagax ka samaysma, iyo guud ahaanba xubin kasta oo jidhkeennu ilaahay abuuray iyo unugyadeeduba waxay u baahan yihiin biyaha. Ugu yaraan jidhkeennu waxaa la sheegay inuu ka samaysay biyaha 60 ilaa 70. Haddaba ma jirto wax go'an oo lagu qiyaasaya biyaha aynu u baahannahay in aynu isticmaalno sida culimmada caafimaadku ay sheegaan ee ay xisaabiyaan intaasoo litir amba intaas ayaad u baahan tahay koob, balse waxay ku xidhan tahay had iyo jeer cimilada aad joogtid iyo sida uu jidhkaagu iyo duruufaha aad ku jirto ayaa uu ku xidhan yahay ee aad u baahan tahay. Laakiin mar walba waxaa habboon inaad adigu shaqsi ahaan ogaato baahida jidhkaagu uu biyaha u qabo. Inaad cabtid biyaha kugu filan waxa ay u wanaagsan tahay keliyaheenna iyo jidhka, iyo weliba iyadoo u fiican habka uu jidhkeennu uu u shaqeeyo, maadaama aynu sheegnay inuu 60 ilaa 70 jidhkeennu uu ka kooban yahay biyo. Sidaa darteed ayaa waxaa habboon in biyo ku filan uu jidhkeennu helo si uu shaqadiisa ugu guto. Isticmaalka biyuhu aad bay baahan tahay, waxaana ay hagaajiyaan haddii aynu eegno waxa aynu u baahannahay, isla markaana waxa ay hagaajiyaan xubnaha jidhkeenna sida iyaka oo had iyo jeer xubnaha jidhkeennu intiisa badan u baahan ama lagama maarmaana ay u tahay xaglaha laama iyo dhammaan meelaha kaloo kaleba. Waxa ay caawiyaan candhuufta aynu u isticmaalno ama aynu calaliska u isticmaalno. Waxaa kaleeto ay afkeenna ka ilaaliyaan had iyo jeer ina uu qallalo, iyada oo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sankeenna iyo afkeenna intaba uu ka ilaalinayo qallalkii. Jidhkeennu waxaa kaleeto oo ay biyuhu u keenaan ogsajiinta. Dhiiggeennu waxa uu ka koobaya 90% biyo, waxaana la socda ogsajiin. Sidaa darteed ayaa jidhkeenna qaybaheeda kale uu iyadana u wada gaarsiiya. Isticmaalka biyuhu aynu u baahannahay waxa ay hagaajisaa bilicda maqaarkeenna. Haddii uu kugu yareeyo jidhkaaga biyuhu, waxaa laga dareemayaa halkaasi inuu jidhkaagu duuduumo, gaar ahaan wejigaaga rinkalis ama waxyaabo duuduuba ay ku samaysmaan ama jactadi. Laakiin waxyaabaha kale ee gabowshaha keena ayaa ay ka mid tahay iyaduna biyo la'aanta oo jidhkaaga oo caadaysta in aanad had iyo jeer biyo aanad cabin ayaa maqaarkaagu waxa u muuqanaya had iyo jeer mid gabowsha ah. Isticmaalka biyuhu waxa uu u fiican yahay maskaxda, xangullada iyo qaybaha kale ee ay ku jiraan tishiyuga amase xubnaha yaryar ama unugyada yaryar ee sensitifka sida curuuqda oo kale. Sida aynu hore u soo sheegnay, waxa ay caadi ka dhigaysaa heerkulka jidhkeenna. Sidaa darteed marka aynu dhididle ee hawo inagu dhacdo ayaa jidhkeennu qaboobaya, taasina waxa uu noqonayaa in uu jidhkeennii halkaasi tambareecharkiisii ama heerkulkiisii uu qaboojiyo. Isticmaalka biyuhu jidhkeenna uu u baahan yahay waxa uu fiican yahay dheefshiidka. Marka uu yaraado biyuhu, had iyo jeer waxaa kugu dhacaysaa calool istaag. Sidaa darteed ayaa lagama maarmaan ay tahay in dheefshiidkeennu uu helo amase markasta oo aynu wax cunayno had iyo jeer aynu biyaha aynu cabno, si uu jidhkeennu haddaba dhididka iyo kaadida in badan oo biyaha aynu cabno ah ayaa had iyo jeer waxa uu u soo saaraa dhidid ahaan amba kaadi ahaan. Biyuhu waxa ay caawiyaan
inuu dhiiggeennu qulqulkiisu uu caadi noqdo. Haddii kale oo dhiigga ay biyuhu ka yaraadaan, dhibaatooyin ayaa soo gaadhaysa dhinaca dhiiggeennii. Waxa aynu had iyo jeer ilaalinaynaa in kelyaheennu amase biyo ku filan kelyaheennu ay helaan si ay hawshooda ay u gutaan. Haddii kale waxaa ku dhacaya dhaawac ayaa soo gaadhaya amase waxa ku samaysmaya, sida culimmada caafimaadku ay noo sheegeen dhagax. dhinaca miisaanka dabiiciga ah ayaa la sheegay adigoo biyaha si fiican u isticmaala inuu had iyo jeer miisaankaagu si dabiiciya ay u yareynayaan. haddaba dehydration amase fuuqbax ku dhaca xubno ka mid a jidhkeenna ayaa waxa uu keenayaa dhibaatooyin fara badan. waxaanu keenayaa inuu isku miisaankii uu yareeyo, sida macdanaha oo kale potassium, phosphorus iyo sodium, taasina ay keenayso dhibaatooyin fara badan oo dhinacii keliyaha ay ku keenayso. waxa uu inaga caawiyaa biyaha oo si fiican aanu isticmaala, amba aynu uga jeedna biyaha jidhkeennu u baahan yahay duruufaha aynu ku jirro. inagoo la eegayna in aynu cabno waxa uu inaga ilaalinayaa xanuuno fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa had iyo jeer calool istaagga aynu ku soo sheegnay, keliyaha oo dhagxaani ku samaysmato, asmada iyo kaadimareennada oo dhibaatooyin soo gaadho, iyo iyada oo weliba dhiigkarku uu kugu dhaco. haddaba biyuhu waxa ay caawiyaan si jidhkeennu uu u helo ama ay u soo jiitaan faytamiinada iyo macaadiin fara badan, si halkaasi aynu uga helo nafaqo dheeli tiran oo dhinacii macaadiinta iyo faytamiinnimadiiba ah. waxaa kaloo inoo caawiyaa oo biyuhu ayna siyaano lagu tilmaamay in ay yihiin tamar, oo marka aad biyo cabto had iyo jeer aad tamar halkaasi ka helayso. haddaba biyaha oo aynu si fiican u cabnaa, si fiicanna u qaadanaa raashinkeenna xilliyada loo baahan yahay, waxa uu inaga ilaalinayaa xanuuno fara badan, isla markaana waxa uu jidhkeenna siinayaa tamar xoog oo caafimaad qabta. waxa uu caawiyaa had iyo jeer, sida ay culimmadu ku tilmaamaan, xataa psychologigu iyo kuwa kale caafimaadkuba, inuu muudhkeenna uu hagaajiyo, amase mararka qaarkood aad dadka ka arkayso aada u qayla inay mararka qaarkood marka ay subaxii ay soo toodaan in carabkoodu isku dhego, had iyo jeerna muudhkoodu uu yahay mid kacsan oo nerfas ah. sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay si uu had iyo jeer muudhkeennu uu u noqdo mid deggan inaynu cabno biyo inagu filan. xilliyada rabadaanta oo aynu ku jirro ayaa iyadana xilliga markaynu afturo, waxaa loo baahan yahay in aynu cabno biyo fara badan iyo weliba sharaab noocyadiisii hore aynu soo sheegnay isugu jirta, oranjkii, liintii iyo xabxabkii iyo wixii kale ee kolba uu qofku helo, ayaa ay habboon tahay in marka timirta aad cunto iyadana aad ku xigsiiso. waxaa kale oo loo baahan yahay ilaa iyo inta ay suxuurta ay gaadhayso inaad iyadana isticmaasho biyo caadi ah, ama aad had iyo jeer kolba in yar aad cabto. haddii kale hadhowto oo adigoo sooman uu kugu yaraado biyuhu, waxaa lagaa dareemayaa inaad madax xanuun, daal iyo waxyaabo kale oo la mida. sidaa darteed ayaa waxaa habboon inaynu ilaalino biyaha uu jidhkeennu u baahan yahay. toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynay barnaamijka farsamadiisa hannaanka iyo iskudubaridka. waxaa kaali weyniga la qaataa waa sacad axmed caydiid iyo anigoo idinle, sidaas iyo nabadgelyo. ¶¶